قار كمي دور فدي انا دا مدح بنانو ما انت حفيز كي سكو بغضي كدو ميي وري قبل كسنا قادن ديري عقال قيل جيري او حالي مدح وينها السومالي لان مدن احمد سيلان يوم مقعابي وزير كحيقين كو سارة دا قناع سيقا ايه وغورين بوحان وحكا ويديني عرق تيدي سكو ادن سكو بدل كبرا سابدا يا قبل دا دالك وحان ويري اس بدل كاد عايزاك وامي شيري حرير لم شيري حتى نشيري دور و هيلكا قرنكو و ميرتو اللي هي الهيسكا انوها نوري روح متاستا يوكي ليا قرنكا و مدى وقبت كذا هي داكو قيمانيسا قرنكو شاكو قيمانيا و مري روحي و كسبضو و هيلي اس بدل كاين و دعي سعادي و عدالة سيدان الغبار waxa kala mudan aadan diiray ciigaal aan wax ka weydiinay arrimaha horumarineed ee gobolka Sanaag uga qabsomay tan iyo intii uu xilka hayay sida bulshada reer Sanaag ula shaqeeyeen waxana uu yiri aan joogay gobolka Sanaag sadex iyo toban bilo iyo afarash aan suuqa wala saabna ka aha afar iyo toban ka sadex iyo toban ka bilo iyo afar tan tuna hanti bulshada si fiican bay ila shaqeysay في عن وان كو امان يو كان ابشر اد كستبها اعطى بير كستبها اعطى بدو كستاعطى دي شغالة الدولة تاي هدي عقاشة تاي هدي سرادين تاي هدي علماء تاي هدي قويانين تاي هدي قاسة تاي همتي برشدة قبل كستنا سادة هي توقع بنا دا الجوية هبين دا واحد اي موتية كالسوني انا ولي اللاوي وان كو امان يا ولا شغيتو دي iyo wada tashigoodii iyo ismaqalkii annaga dhexdayada ahaa iyo khilaafaad uu jiro qoysi imeen qaalmo ka gaarin meesha taas baan u maamayay bulshada gobolka Sanaag joogta haddii jooga mi haddii magaalada jooga haddii tuulo jooga haddii magaalada jooga iyo maamu khaasatan degmooyinka ee rafuud iyo karada iyo ergaal waa kulli deegaanka la doortay kubi kubi kuwana waxay la soo baxaan bayeelad doonaan bulshada ku yeelan doonaan aad baan ugu hambalyeynayaa wada tashiga wada shaqeynta ka jirta sidoo kale mudane aadan diiriyay ciigaal waan wax ka weydiinay sida uu arko xilka wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee loo magacaabay ayaa waxa uu yiri waad yaad baan runtii ugu mahadinayaa xilka la magacaabay waanan filayaa inaan ka soo bixi doono oo dee nuwaayaraga أقول لك ما مركوري إن دور الرسول شقيه يبان هاي تي نقطو وزارة هاي نقطو من قبل هاي نقطو من هاي دي كنت يعني يا بان ما مركوري فلا يعني أنا خبير هو هاي خبرنا ولا هاي استقبل هو كم هالسي هاي أنا ما عمري قال يحكي كأنا قلت ugu dambayntiina waxaan wax ka weydiinay wasiir ku xigeenkani cusub ahna gudoomiyihii hore gobolka Sanaag aadan diiriye ciigaal geeljire fariinta uu shacabka gobolka Sanaag ku sii sagootinayo shacabka reer Sanaag leh saaxiib iyo walaalayaa talgu wadankiinu anigu ma tegin reer Sanaag baan ka tirsanahay haddaa xaggaa tag iyo haddaa xaggan jooga waxaan idinku bogaadinayaa idinku dhiirigelinayaa wada tashigii maxaa ku lahaadaa wada shaqayntii isuimaadkii haddii dunyada dhacdo intii aad qaban jirteen inaad qabsataan waxaanan aad iyo aad runtii idinku ammaanayaa wada shaqayntii aynu lahayn cid kasta hadday qabiis noqoto hadday beel noqoto hadday tuulo noqoto runtii ma ilaawi karay mar kasta gobolka Sanaag siday ila shaqaynayaan dalcaddana waxaa ku jira waxqabadkii iyo wada shaqayntii iyaga dhexdooda aanu wada lahayn runtii aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan idin leeyahay oo idin kaga tegayaa sidii iyo si ka sii horeysa inaan shaqaysano ma u baahan maqro gobolkii Sanaag halkii uu ka sii horumaro isku soo wada duubo talaabadan xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaayo ay isku shaandhaynta ku sameysay barasaabada gobolada ayaa Soomaaliland hore uga dhicintan iyo intii ay xornimadeeda qaadatay Maxamed Yuusuf Bakayle Aynaba News Arigaba